bulshada ka nool magaalada bay dhaway yawli baas wiin iyo sugaha ayaana kooyo ka reesal wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo u saa ka wajaha magaalada madaxda ku meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ana xarunta gobolka Baaya dhalinyarada magaalada bay dhaway yawli bay ka farasiyeen kooyo ka reesal wasaaraha Qeyre iyo sidii ay araga hayaan safarka nabad iyo horumarinta gobolada dalku u soo kamaraha iyo oyeko ku eeta nabad isdhaxgalka bulshada midaynta horumarinta dhaqaalo dalka ku mid dhalyow ka himilooyinka dawladda iyo higsadahay haana kumada dhalinyarada iyo wali baragtida ku dhiibideen sadiyoonka farxasiin diyaar garow ka lanka jaraha dhawaayow ka reesal wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre in usoo barnaamij faylan usbuud oo midaynta ama isdhaxgalka bulshada oo maranay dhamaan gobolada dhan ka maraayeeyta marksan aan arwo maybay leeyta safeelin yahto in uu soo marnaa boqol gobolada jeesan aragni kulli insha Allah qalbadan oo dambiyan rajay insha Allah furmaa ka dhawaan kooyoshna idan darsayna insha Allah idan siyaay in qobadahay markan dib boor dhishay sawirdiis magaalada ka dhajoon idan faraxsanna safeelan aan dhawaan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan degmada Baydhabo oo soo aad kulli in uu soo meel badan oo bulshada aad dhaxal gala doono ku filayna dalayaradan isu goonaan la kulmi doona soo ku filayn insha Allah baan hadlaya may ku iska jira doona aniga oo ku filayna sidoo aan maleeyahay in isu ay horumar iyo maleeyahay in isku sheeno ka maamulada ama khilaafad ka jira dawladda federaalka iyo dawladda oo maamulo ka kan may maleeyahay in isu dimiday dib u heshiisinta oo qayb ka mid ah soo omana matalahay on behalf of madaxweynaha uu sii may sare kore in ay dhiirigelin ee dunyada tamam oo koonfur galbeed iyo dadka oo shacabka deegaanka ka nool in ay dhiirigelin ee dunyada ku helayaan soo dhawayn dunida isna la sii wado ka dambeyn dhalinyarada mana dhalinyarada heer koonfur galbeed ee la in iyo wasaaraha dhawaaya dawladda iyo ee joogtay dunida baadan maylaayo oo na heer sare ayo wasaaraha dhawaaya dawladda nabad iyo nolol iyo gacmiin ku jeesidaan sadexe baan hadaba oo maanti oo imaan rabo inuu maarataay wax isbeddel badan oo ku saabsan waa tashi iyo dugsi ku saabsan inuu kabo ka sameyn doono maamulka joogana kulli wuxuu arki doonaa dad jacayl oo soo dhaweynaya insha Allah socodka wasaaraha wuxuu ku saabsan yahay socodal nabadeed kaasoo isku keenayo maamulada gobolada iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii cabasho oo jirtay ee kor ay dhacay si maarataay loo dhameeyo ay u noqoto maarataay wax meedal ah maarataay shaqada haysana waa shaqo maarataay in lagu bogaadiyo oo lagu booriyo waxa leena raw socod kasaa sawso dooyay shaqada dara soo dhawayna waa soo dhawayna kulli soo dhawayna oo madax imaaday loo soo maamuus laa maamuusayna insha Allah taala wali baa aanan ku ragalahayna xaaladda dhalinyarada ka nool magaalada Baaya dhawe harunta gobolka Baaya taasoo oo yaa dhawaan waxa ka wajahana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo saa ku wajahan intii uu saadeera magaalada Baaya dhawe taasoo soo saalshay ee intii uu soo kuur galaa xaaladda deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya nabadeynta horumarka deegaanada ku socdaanka wali baa hadhay Ibrahim Xasan Cali Ibrahim Tolmana raadiyo iyo telefishinka dawladda koonfur galbeed magaalada Baaya dhawe